adduunka labada gole iyo baarlamaanka sharafta leh mudane iyo marwe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan ku dheeraado ma rabo waqhti aan nahayo. Waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda, iyadana way maasan tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda, annaga muddo badan aan isdaba taagnayn, haddana inaan baarlamaankaas ugu nimaado sharaf gaar ayay tahay. Waxaan leeyahay wasiir, waa maasan tahay adiga iyo tiimkaaga. Intaa kadib waxaan rabaa inaan weydiiyo saddexda su-aalood oo kale ah. Waxaan ognahay buugga miisaaniyadda marka la fiiriyo duruufaha uu dalku ku jiro, waxaa jiro hay-ado iyo waxyaabo kala duwan oo aada u fara badan oo ka baxsan wasaaradaha, waxayna leeyihiin bajet gooniya. Macnaha waxaa lagu soo celceliyaa mar walba wasaaradda maaliyaddu annaga waxaa naga dhexay jirtay shaqo gaara. Wax waliba miisaaniyadda waxaa laga fiirin jiray muhiimadda hay-ad hebela muhiima iyo hay-ad hebela muhiima. Waxaan isleeyaa marka aniga waxay ila tahay wax ka muhiimsan amniga iyo difaaca dalka ma jiraan. Waa sida aan isleeyahay oo wax waliba ay ku tiirsan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo hay-adahaas oo iyo bajetkaas leh, maadaama aan ognahay waddanku xaaladdu hadda ku jiro, in kharashaadka faraha badan ee kala nuuca ah, maadaama annagu aan qayb ka ahayn kana soo shaqaynaya hay-adaha amniga, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo wasaaradda difaaca iyo talisyadooda ciidamada, ma jirto hay-ad ama wax hay-addaas ka baxsan oo qabto shaqada hay-addaas wasaaraddaasu ay leedahay. Bajet gooniyana leh buugaan akhrinay iyo miisaaniyaddana waxaan ku arkaynay hay-ad lacag leh, hay-addaas shaqada ay qabanaysana wasaarada leh, wasaaradduna miisaaniyada leedahay, hay-adduna miisaaniyada leedahay, hal shaqayna wada qabanayaan. Waxaanuna marka waxaan meeshaas anaga iga muuqato si aniga ila noqotay inay tahay naasnuujin, aysan ahayn shaqo qaran hay-ad qabanaysa, waayo wasaaraddiyaa joogtaa. Taas marka waxaan tirada badan oo wasaaradaha ka hoos baxo iyo qaybaha wasaaradaha ka baxsan, waxaan rabnaa in wasiirka tiimkiisa ino faahfaahiyaan. Intaa kadib tusaale marka uu soo qaato, waxaa ka mid ah tusaale guddiyada faraha badan ay ku baxdo miisaaniyadda. Markaan tusaale usoo qaato guddiga xuquuqul aadanaha la yidhi, sanadkii 2020 waxaa ku baxday miisaaniyad gaaraysa 2,263,057,000. Sanadkii 2021 waxba kuma bixin. Sanadkan 2022 waxaa loo qoondeeyey 100,000. waxay ku tusaysaa guddigaas uusan muhiim ahayn. Haddiiba uu sanad uu bajet leeyahay, sanadna uusan bajet lahayn, mar uu 2 milyan lahaa, haddana uu 100,000 oo dollar u leeyahay oo keliya. Waxaan isleenaa marka in laga muhiimsan yahay ayay muujinay guddiyadaas iyo hay-adaha meesha ka muuqdo. Intaa kadib hay-adaha amniga iyo difaaca dalka waa hay-adaha lafdhabar ku ah dowladnimada, wax waliban ayaga ku tiirsan yihiin. Hay-adahaas xildhibaan saaxiibka hadda ka dhawaajiyey su-aal uu ku weydiiyey hay-adahaas hay-ada ka mid ah, gaar ahaan hay-adda nabad-sugidda iyo sirdoonka qaranka, sanadkii hore iyo sanadkan farqiga u dhexeeya miisaaniyadda hoose u dhacday. Maxaa ka hoosgareeyey hay-addaas aan muhiim ahayn? Mase colaad gaara oo hay-adda loo qabaa jirto? Tusaale markaan soo qaato 1,316,135 dollar ayaa laga reebay miisaaniyadda hay-adda nabad-sugidda iyo sirdoonka qaranka. Maxay ku timiday? Waa u baahanahay in la faahfaahiyo. Haddaana xildhibaana ku weydiiyey lagama jawaabin. Waxaan rabaa taas inaan ka jawaabto. Intaa kadib waxaan ku keenay hay-adaha aan muhiimka ahayn waxay meesha ka saarayaan in dalku xaaladdu hadda ku jiro iyo isbeddelka hadda dhacay. Waxaa la leeyahay dalku wuxuu ku jiraa duruufo abaareed iyo duruufo colaadeed oo soo jireena iyo duruufo abaareed oo hadda la galay. Haddii marka buugga miisaaniyadda siduu u yaallo
loo ansixiyo ani waxay ila tahay waxa aad ka doonto in cadowga argagixisada ee dhibaatada ku haya dalka iyo dadka ilala dagaalamay aad u adkaane waayo wixii lagula dagaalami lahaa oo dhan waxaad mooddaa in loo isticmaalayo waxyaaba aan muhiim ahayn waxaan rajaynayaa marka mudane wasiir inaad ka jawaabi doonto su-aasha hay-adda nabadsugidda oo aadan ka jawaabin hadaayay laguna weydiiyey iyo ahmiyadda hay-adaha amniga iyo difaaca dalka iyo hay-adahan ku dhex jira miisaaniyadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh